halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah: mucaaradku waxay la kulmeen dhabarjab xoogan iyo guuldarro aysan filayn, iyagoo si toos ah ugala soo laabtay guuldarro weyn. Kulamo ay doonayeen inay kula xaajoodaan waddamo ka tirsan kuwa Khaliijka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxay bilado guddoonsiinaysaa ciidamadii soo abjaray kooxihii weeraray dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu si toosa carabka ugu adkeeyey inuu ka aargoosan doono Axmed Macalin Fiiqi oo ahaa wasiirkiisii amniga isla markaana dagaalka uga baxay xilligii ugu baahida badnaa. Xubno kale oo mucaarada oo taageeraya kooxdii ka dagaalamaysay Gurceel ayuu sidoo kale carabka ku dhuftay isla markaana uu doonayo inuu ka aargoosto. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilado guddoonsiinaysaa ciidamadii soo afjaray kooxihii weeraray dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha qaybta 12-aad iyo taliyaha guutada 15-aad ee qaybta 12-aad ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kula kulmayaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, madaxda dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha ciidamada, xubnihii hoggaaminayay dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel ee meesha looga saaray ururkii halkaasi ka dagaalamayay. Waxaana dhinacyadan ay doonayaan in si toosa loo garab istaago ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee sida tooska ula dagaalamayay xubnaha ka tirsan ururka Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ciidamadan sidoo kale u muujiyey taageero weyn, isagoo sheegay in weli diyaar ay yihiin ciidamadii wadaadada ka saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliye General Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in bilado la guddoonsiinayo xubnaha sida weyn uga soo dhalaalay dagaalka lagu badbaadinayo dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana meesha lagu saarayo kooxaha ka soo horjeeda dowlad goboleedkaasi. Waxaana jeneraalku sheegay inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah si meesha looga saaro dhammaanba culaysyada kala duwan ee ay la kulmayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayuu sheegay inay yihiin ciidamo si aada u tababaran, isla markaana awood u leh inay ka jawaabaan dhiilo walba oo ka timaada gudaha Galmudug, isla markaana waxa uu tibaaxay in qaybta 12-aad ay qaadatay kaalin mugle inta lagu guda jiray saarista iyo sidoo kale in gacanta dowladda lagu soo celiyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ahaayeen tillaabooyin la mahdiyey, isla markaana la sugayey in la qaado tillaabooyinkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa waxay ka qaybgalayeen dagaaladan lagu qaaday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi ay la wareegeen ururka Ahlu Sunna. Ururkan ayaa maalin Jimca oo xaaladu degan tahay galay magaaladaasi, wixii ka dambeeyey maalintaasna magaaladaasi oo dhan waxay noqotay goob jahwareer, isla markaana aada looga cabsi qabay ammaankeeda iyo qaabka ay noqon karto. 7-20 beri ayay ku jireen gudaha magaalada 4 maalmood oo ka mid a, isla markaana 4 maalmood ee ugu dambeysay magaaladaasi waxaa ka dhacayay dagaal xooggan oo aan waxba la isku reeban. Ugu dambeynna dagaalkaasi waxa uu sababay in ururka Ahlu Sunna hoggaankiisa, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ay si toosa u dalbadaan inay isaga baxayaan magaalada lagana qaado go'doonka loogu geliyey xaafadda dhacda waqooyiga magaalada ee loo yaqaano jaamacadda. Waxaana ay ku jireen dhufeyse kala duwan oo ah aagga jaamacadda xoolaha ee Gurceel, isbitaalka Sterling iyo sidoo kale iskuulka ugu weyn magaaladaasi ee Macmuum, derbiyada iskuulka iyo sidoo kale goobahan kale ee danta guud loogu talagalay ayayna ka dhigteen dhufeyse kala duwan, balse ciidamada dowladda ayaa si toosa u hareereeyey go'doonna ku geliyey gudaha goobta ay ku sugnaayeen, taas oo sababtay in ugu dambeyn ay dalbadaan inay isaga baxaan gudaha magaaladaasi. General Odowaa Yuusuf Raage dagaaladu inta ay socdeen waxa uu ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud qaybo ka mid a maalmaha, halka waqtigiisa ugu badan uu ku qaadanayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas ayuuna ka hagayay dagaalka iyo qaabka u dhacayo. Waxa uu sidoo kale si toosa u waday howlaha kala duwan ee ciidamada iyo qaabka loo dadajinayo howlgallada kala duwan ee loo baahan yahay in ciidamadaasi ay fuliyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kaalmaysanayay saraakiil kale
oo ka tirsan kuwa xooga dalka isla markaana qaybta ugu weyn gelinayay sidii ay u noqon lahaayeen ciidamadu kuwa u hawlgala qaabka loogu talagalay. Waxaa hadda uu sheegay in laga doonayo taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha guutada 15-aad ee qaybta 12-aad inay soo gudbiyaan saraakiisha muhiimka ah ee dagaalkaasi sida weyn uga qayb qaadatay si loo dallacsiiyo islamarkaana layskula meel dhigo darajooyinka kala duwan ee la siinayo. Waxa uu tilmaamay saraakiishaasi inay yihiin kuwa ka soo dhalaalay shaqadii loo igmaday islamarkaana sidii loogu talagalay u buuxiyey guud ahaanba shaqooyinkii kala duwanaa ee loo igmaday. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay diyaar u yihiin in mushaaraadka ay u kordhiyaan islamarkaana sidoo kale ay ku garab istaagaan wax walba ay u baahan yihiin. Jeneraal Oduwa Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay qaadayaan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu baxnaaninayo saraakiishii iyo ciidamadii kala duwanaa ee ku dhaawacmay dagaalkaasi islamarkaana waxyeeladu ay ka soo gaartay, isagoo tibaaxay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba in wax weyn ay ka qabtaan xaaladdaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu si toosa ugu hanjabay hoggaanka ururka Ahlu Sunna, waxa uuna sheegay in ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay tababaratay ay soo gaareen gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu dhacay burbur xooggan oo ku yimid magaalada Gurceel, taasi oo dhanna waxa uu ku eedeeyey inay tahay sabab ka timid hoggaanka ururka Ahlu Sunna iyo in iyagu ay soo weerareen magaalo nabada oo dadkeedu si nabad ah ay u joogeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo wax koola meeshan ay ka saari doonaan wax walba oo walaac ku ah guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug iyo qaabka loo wajahayo hannaanka dhismaha dowlad goboleedkaasi. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Jeneraal Oduwa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Farxan Qaroole, in ay reer Galmudug u galeen abaal weyn oo loo gudi doono, islamarkaana waxa uu tibaaxay inay ku mahadsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir garab istaagi ay u muujiyeen dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii ay ugu adkaayeen in dowlad goboleedkaasi uu noqdo mid xor ah islamarkaana deegaanadiisu isagu si toosa u maamulo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in ay isku dayeen wax walba oo meesha looga saari lahaa in dhibaato halkaasi ka dhacdo amaba dagaalku uu ka dhaco. Waxa uuna sheegay in dagaalkani uu dhacay dhowr iyo labaatan beri ama muddo 24 beri ah kadib, sababo la xiriira in muddadaasi maamulka Galmudug ay isku dayeen in wax walba wadahadal lagu dhameeyo, meesha laga saaro wax walba oo dhibaato ah, dagaalada laga feejignaado, islamarkaana ay noqdaan dowlad goboleedka Galmudug iyo wadaadada Ahlu Sunna kuwa wada hadla, meeshana ka saara culaysyada kala duwan ee dadka shacabka iyo barakaca. Balse waxa uu sheegay in guud ahaanba tallaabooyinka iyo soo jeedinahoodii aysan ku dhicin dhaga duleela, ayna wadaadadu dhagaha ka furaysteen, taasina ay sababtay in shanqarta xabadda ay dhagaha u furto ayna dalbadaan inay isaga baxaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Kooxaha mucaaradkaana waxay hanjab weyn kala kulmeen tallaabo ay doonayeen in ay is-xulafaysi kula samaystaan islamarkaana gorgortan taageera kaga dalbadaan wadaxaajoodna kula yeeshaan waddamo ka tirsan kuwa Khaliijka Carabta. Mucaaradka ayaa u muuqda hadda kuwa ku jabay siyaasadda gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi si aada garwadeen uga ahaa xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Dani, oo isagu u malaynayay in imaaraadku ay isaga taageero toosa siinayaan islamarkaana xubnaha kale ee mucaaradka hadda aysan isku fiicnayn, ayaa weji gabax kala soo kulmay safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay imaaraadka Carabta, waxayna xubnahani oo wada hadlay waa Siciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowga musharaxiinta oo wakiilka ahaa guud ahaanba midowgaasi ay isku afgarteen in lala hadlo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo isagu ah albaabka laga galo waddanka Imaaraadka Carabta. Xubnahan ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid isagu isku koobay arrimaha Khaliijka islamarkaana uu doonayo waddanka Imaaraadka Carabta inuu uga faa'iidaysto si gaara, isagoo isku soo sharxi doona lacagaha kala duwan ee uu ka soo qaadayo waddankaasi Imaaraadka
balse Saciidani ayaa soo wariyay in Cumar hadda uu kaligiis ku noqday dhanka Imaaraadka isla markaana uu si gaar ah u maalo hasha Imaaraadka Carabta taasi oo sababtay in kooxaha mucaaradka ay si toos ah ula hadlaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake waxayna ka codsadeen in wada hadal uu la galo sidoo kalena uu soo jeediyo dhanka Imaaraadka Carabta inuu taageero xubno badan oo ka tirsan mucaaradka gaar ahaan midowga musharaxiinta waxaana taasi sababtay in Cumar Cabdirashiid uu si toosa shaki weyn uga muujiyo xubnahan midowga iyo Saciid Cabdullaahi Dani inay leeyihiin xiriir qoto dheer oo aan ku kala go'in karin tallaabooyinkii uu dhowaan sameeyey Saciid Dani waxa uu arkay Saciid Dani oo isaga ka hor istaagay inuu senator noqdo iyo xubnahan midowga musharaxiinta iswata inay yihiin dad isaga ku soo wajahan haddii uusan iska moosinna qaadi doona taasina waxay sababtay in si cad uu ugu sheego in Imaaraadka Carabta ay isaga soo dhisayaan lacaga badan uu ka sugayo islamarkaana uusan xilligani ka dalban karin in dad kale ay taageeraan iyagoo isaga taageeraya islamarkaana doonaya inay ku garab istaagaan inuu u tartamo Villa Soomaaliya xubno ka tirsan mucaaradka ayaa si toosa waxay eeda ugu jeedin Cumar Cabdirashiid waxayna u sheegeen in xilligan uusan noqon karin madaxweynaha Soomaaliya taas beddelkeedna ay u dhowdahay in mid iyaga ka mid a uu soo dhiso sidaasna ra'iisul wasaare ku noqdo balse Cumar Cabdirashiid oo arrintaasi aad u xanaaqay ayaa garafka ku dhuftay guud ahaanba soo jeemidahooda warka wadanka TV-na waa intaasi nabadgelyo.